waxaan ahaa xiradii ugu horeeyay xafiiska kafura gobolka sool ee magaalada laascaarood ee halkaan waxaan ka shaqeynayay muddo 4 sanadood marka waqtiga garsoorkii halka joogay ama garsoorkii halka marka uu oo baab la baabi oo marka baab aha garsoorayaasha wasiirada wasiiradii uu watay marka in sulub ayaa gudul magacaabay wasiirada magacaabay oo garsoorka gobolka sool gudul magacaabay anigoo xafiiskii marka furay marka ilaa waqtiga baahda garsoorka iyo xafiiska xiraalintaba aan ka shaqeynayay gobolka saraad intii ka horeysay aynaan Puntland haystay laascaaroodna xarunta waxa ahayd caynaba oo hadda gobolka saraar ayaa xarun oo ahayd halkaasan gobolka iyaga oo dhan ku shaqeynayay anaga gobol ahaan ku shaqeynayay halkaasan xafiisku ahaa oo ka shaqeyn jirnay markii dambe waxaan u guurnay gobolka sool Soomaaliland ay gacanta ku dhigteen gobolka sool baan u ruqaasanay 2012-kii ayaan u soo wareegay gobolka la isu beddelay gobolkan Maroodjeex haddana markaan 3 sanadood ka shaqeynayay haddana gobolka Kibili baa la beddelay iyadana 3 sanadood baan ka shaqeynayay haddana mar saddexaad baa la isu beddelay gobolka Maroodjeex oo iyadana in badan ka shaqeynayay 2020-kii baan anigu iskay shaqada uga tagay haddana waxaan ahay qareen baan ahay iskii u shaqeysta واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها